Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaa kulan la qaatay xalay ciyaartoyda xulkeena qaranka Soomaaliya oo dhawaan ku guuleysatay koobka bariga iyo bartamaha Afrika oo lagu qabanayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeen u hambalyeeyay ciyaartoyda xulkeena qaranka Soomaaliya oo guul weyn ka gaaray koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee SACAFA kaasi oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in balanqaadkii ciyaartoyda ugu sameeyay uu diyaar ka yahay isla markaana uu u sameyn doono balanqaad ka weyn haddii ay ku guuleystaan koobka qaaradda Afrika oo dhawaan la filayo in la ciyaaro. Mar uu hadlayay ra'iisul wasaaraha waxa uu yiri sanaan kadib dawa soo hambalyeerayna dhammaanteen hambalyo si gaar ah waxaan ugu hambalyeenayaa tiimka iyo macallinkooda iyo runtii Alla intii ka shaqeysay iyo xiriirka iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore soo tababaridoodii soo safrintoodii ilaa yani dhiirigelintoodii cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta ku soo dhigaan runtii oo mahadcelinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulanay dhalinyarada iyo macallimiintooda, waxaan ku yiri haddaad soo guuleysataan abaalmarin weynaad leedihiin, marka waxaan rabaa in mar kale ku celiyo abaalmarintii, waa naga diyaar. Waxaa kaloo uu sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas haddii soo guuleystaan iyadu abaalmarin ba lama dhihi karo, magac kale loo bixinayo waxaas. Runtii ciyaarta in lagu guuleystaayey markii dhinaca laga fiiriyo waa ramsi, waxaa laga yaabaa inaan lacaga badan ka helayn, inaan xoolo ku helayn, waxaan ku helayn, laakiin waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeenu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda, waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano, waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay i tusinaysaa aniga waxa dhacay. Waan rajaynayaa Ilaahay idinkiis wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xirka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid ah taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen jigjiga oo ay taageerayeen, waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso, yacni dareenka qofka caadiga markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aad u dareemo oo xamaasadu kacdo waxaa soo baxa qofka nijirkiisii wuxuu ahaaba soo baxa. Marka inaad Soomaali ahayd, marka qofka aad abuugtay shalay, dadku meeshay taagnaayeen, xamaasadu meeshay ka taagan tahay, waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiiggoodii, waxay u noqdeen originalkoodii Soomaalinimadoodii, marka xuduudii oo dhan baa dhammaaday, wixii kale dhan baa ka dhex baxay. Waana midaas mida aan doonayno inay Soomaali ay noqoto. Ciyaartoyda 17 jirada ee xulkeena qaranka ayaa guulo weyn ka gaaray koobkii dhawaan lagu qabtay dalka Itoobiya oo u dhexeeyay wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaan ciyaartoydaasi ay muujiyeen ciyaar aad u wanaagsan, iyadoona si weyn loogu dabaaldegay guusha ay gaareen gobolada dalka. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.